Calool-ololku waxa uu ka mid yahay dhibaatooyinka caafimaad ee dunida maanta aadka ugu badan. Waxa aanay marar badan dadku isweydiiyaan sababaha keenay iyo siyaabaha ay uga hortagi karaan. Warbixin lagu daabacay wargeyska Al Jazeera oo uu qoray digtoorka lagu magacaabo Teresa Sheer ayaa ka warramay sababaha ugu badan ee keena calool-ololka inay yihiin cuntada duxda ku badan tahay oo la badsado, cuntada oo goor dambe oo habeenkii la cuno, cabitaanada asiidha leh iyo weliba cabitaanada ka samaysan liin dhanaanta iyo weliba cinabka, isku buuqa iyo weliba xaaladaha nafsiga ah ee ay ka mid yihiin walaaca iyo weliba warwarka badan. Dr. Teresa Stalshort oo wax ka qoray arrintani ayaa sheegay inay tahay arrin caadi ah in qofku uu marar kala duwan calool-olol isku arko, laakiin haddii ay xaaladaasi soo noqnoqoto oo tusaale ahaan toddobaadka gudihiisa uu qofku dhowr jeer isku arko, waxa ay noqonaysaa astaan muujinaysa khataro xanuuno kale ah oo ay ka mid yihiin boog calooleed, caabuq ama caloosha oo uu nabar ku samaysmay, iyo weliba boog dilaac. Dr. Teresa Stalshort ayaa sidoo kale sheegay in qofka isku arka calool-olol joogto ah ay la gudboon tahay inuu si dhaqsi ah iskaga daweeyo si uu uga hortago inay khataro kale ku yimaadaan sida inay nabaro ku samaysmaan hunguriga, kaas oo haddii uu xaalku sii xumaado isku beddeli kara kansar. Haddaba hababka ugu habboon ee looga hortagi karayo calool-ololka waxaa ka mid ah in la iska daayo in maalintii 2 jeer ama 3 jeer la cuno cunto miisaan leh isla markaana ay ku badan tahay nafaqada ama dufanka. In intii suurtagal ah la iska yareeyo cuntooyinka ay duxdu ku badan tahay sida cuntada culus, iyo inuu sidoo kale qofku ka feejignaado inuu maalintii xilli dambe wax cuno, iyo sidoo kale inuu qofku ku dadaalo wax kasta oo ku keenaya isku buuq iyo weliba xaaladaha kala duwan ee nafsiga ah, iyo sidoo kale inuu qofku sameeyo jimicsi.